wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya maxamed abuukar ayaa waanta qalab lagu talagalay lagu taleeyo xafiisyada ku wareejiyey gudoomiyaasha degmooyinka baydhabo ee bardaale ee koonfur galbeed soomaaliya. maxamed abuukar wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee koonfur galbeed ayaa sheegay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin caabinta dowladaha hoose ee koonfur galbeed. wayba geeka farxad weyn in ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya anii may leerahay qalab xafiiseed una ka wareejina degmooyinka baydhabo iyo bardaale ooyo hatana la rogan lamada gudoomiyebina la rogan farxad weyn aniga ta gudoomiye biyo kale iyo gudoomiye carcas siyo may leerahay in sheegaad hata wasaaradda kawada sugugna una may leerahay una ka wareejina wasaaradda qalab oo insha allahu tacaala lan ka shaqayn doona xafiisyada lamada degmo siisan lawada socotan wasaaradda mayba muddooyinkii ka dambeeyey shaqo badan ka waday sidii degmooyinka tayayntiyo dhinaca tababarada iyo saasoo kale qalabayntiyo iyo dhismooyinsho iyo dayactirsho lanku shaqay lahay iyagoo may leerahay in sheegaada unugu la fuliyow awaamirta dowliga oo madaxweyne cabdiaziis farxad weyn aniga ta markan degmooyinka maanan markiin ku horreyti. gudoomiyaha bardaale iyo baydhabo ayaa u mahad celiyay wasiir maxamed abuukar qabto xafiisyada linka talagal xafiisyada dowladda iskale iyadan ka mahadnaqaan wasaaradda way laka qaaday cashuurta dad ka shaqeeyow agaasimiyaasha xafiisyadiyo yaa la dhakee kama hasanta wasaaradda arrimaha gudaha si dhabar adeegda iyo dhibaatada iyo maaragtay garab istaaga iyo degmooyinka iyo gobollada iyo garab tiigantan iyadan kuma hadnagaan insha allahu tacala unina wali inoo gohona inuu dowladnimada hoojina warkasta oo shacabkaasi iyo dowladnimada lin dhiiban oo dantilaha iyo militaargad hayta unu ujeyna. cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho.